cilmi na baranin. hey. Marka wiilkii waxa uu dhigan jiray adigu dugsi waa uu dhigtay tuulada ku yaalay. Dugsigii markuu ka baxay waxaa loo diray magaalada oo iskuul ah. hey. Adu magaaladii maxamed iskuulkii uu ka dhameeyey secondary-gii jaamacad buu ku bilaabay, haddana magaaladii ka bilaabay. Marka reerkoodu waxay ku yidhahdeen adigoo soo dhamaysan buu ku yidhahay abihii, adoon jaamici ahayn ay ku soo noqon. تحية دخل شوية القليل ها أديكون جامعي أهين ها وريضة إذا أنا سوف هيقول صون نقن نيكي كيريا رير كدوني ناقوم برتواضيك تحية واحد عضي ما لم أغليا كلير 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 سفيان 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 واحد عضي ويلكي أديكو جامعات بان بلا بيبوري محمد أنا تحية أقول نير سيد فولي أنا أحب أحب فولين أبهي سيدي سيد فولي وقررني هذه يعني ويلي قبل حقي دوما داغين بولي هي واحد عادي بولي ما كان شام عادي بلاوي محمد ايان قبل عن اسكو كلاس هاي ايان عشر ماي هي تاك عادي بولي انا قاعد شعلا عادي بولي قبل دي وكهري هي قبل دي بان ماني كي دنبال حال دي بولي عادي بولي قبل دي بس وسوير دوان نصيفي عمو يروا الله شاكي سنيو markii dambe wixii qalbigii ku jiray baa u sheegay gabadhii. هي gabadhii waa iga aqbashay buu yidhi. هي gabadhii ma iga aqbashay anigu waanu sheegay waxaan ku leeyahay reerkaygu waa sidaa sidaa aabahay aniga wuxuu igu leeyahay ma garanaysa ilaa aad hawsha noocaas fuliso isma arki karba yani sarf هي هي iyada waxay tiraahdo waxay la dhashay aniga hablo fara badan bay la dhashay هي waxa dhacday maxamed wiilkii isku kalaas bay ahaayeen wuxuu yidhaahday maalin walba waan tegi jiray xaafadooda waxba kusoo wada akhrisan jirnay waa iskaga soo noqon jiray markaa waa gobollada koonfurta weyaan ayay ka dhacday qisadani waa iska soo gurigooda tegi jiray waxba iska soo wada akhrisan jirnay waa iskaga imin jiray markaa waxa dhacday buu yidhaahday maalin maalmaha ka mid a markii waxbarashada ay soo gabagabo maraysay markaa inantu waxay ku tiraahday maadaama uu aabbahaa sidaa ku guuri maalinka jacaylka ka aqbalaysay ayay ku tiraahday jacaylkaagaasi yaanu saamayn waxbarashada waxbarashada waxbaraanso saamayn marnaba yaanu ku yeelan taa haddaa samayso oonu saamayn kugu yeelan way sirayna labadeen wiilkii wuxuu yidhahday anigu saaxiibii dhow baaban helay waan wax la akhristaba mar walba mar walba xaafadoodan jigi jira waxba iska soo wada akhrisan jirnay waxaa dhacday buu yidhi macan sigi jacaylkaaga sida waxa loo akhrisan karaysaa shaqiqhalada haysaanba jacaylkaaga sida waxa loo akhrisan kartaa hawlkaaga ku jirtaa be haye maxaa dhacay maxaa dhacay xamed dee ma jacayl ma wax mud akhrisan kartaa jacaylkaaga waa adigu ma garanaysaa wax xaalad yar wada waxaad waxaa dhacday waqtigii waxaa soo dhawaaday buli waqtigii aan ka qalin jabin lahaa jaamacada waxaa dhacday wuxuu yidhahday wiilkii adigu gabadhiiba odaygiiba waxaan ku yidhahday aabba ii ballamay inaan la hadleen doonayay aabba aniga wuu garanayaa buu yidhi maalin walba inankii xaafadan iman jiray baan ahay maalin walba inankii inantiisa wax la akhrisan jiray baan ahay waa lay bilamiyaab aabba waa lay bilamiya aabba waan soo hor fadhiisan waxaan ku yidhahday aabba inantan waan isjecel lahay waqti badan maa soo wada sheekaysanna ilaa inta waxbaranaynay talada iyaduna waxa ahayd maalinka waxbarashada misan labadayaduba inay isguursano sidaasaan ku tashanay aabba waxaan doonayaa inaad gabadhii ma garanaysa aan weygeediina u soo maro aad adiguna iigu ducayso waari dhigiiso dhigiiso buu kuyidhi odagii gabadh baan intaasoo sane soo korinna adna imika waan jecelay baa iska yar leeday buu kuyidhi odagii ayar baa jacayl laka sheekeynaysaa buu kuyidhi wuxuu kuyidhi adeer waxma kuu sheega hablihii ka waaweynaayo dhan buu kuyidhahday rag baan lacag ka qaatay waan siiyey lacag haddaad isiinayso lacag haddaad isiinayso ahla wasahla aanad lacag haynaa
لكن افقلان هي شيكه شيكي هذا المعان ديار منين ها ما يروح يقول هذا ان يرى ان يرى انت تمر رغوص الدنيا انا وحامد دوني يقول هذا العقب الصدادق ما قرانا سامحامد بسم الله انت الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول في هذا بقى هتا ها هيسو وان قصين يا هديك قبرت ايضا امي كان ليغي سو دوني يبو كوري امي كان ليغي سو دوني يدد ويديتين يبو كوري هي ولا روح نكون شيء انا اريد اقول انا روح نكون شيء لعك انت تشعش وان قصين يا هي هي كبر داس سمعت كلا هيك السين هي ما نين كان شام عاد رميو أنيك أم بابا حيا لعاتين كم كيني يقولي هي أزوج ويل كي واحد عادي إنه شام عادي ورميو هي شام عادي ما كده ميو أزوج ويل ما ده بلان كي بس يات كيني يقولي هي وانو تجاه بهذا حن كوري آبى ما أنت شام عادي صار ما تورت الحمد لله هي لعاتي ii dirtay adigu tiraahday aniguna lacag baan doonayaa maanta lacagtaadii ku hawlgelayay inanta adiga kugu sii ogay inantaas hayga bixinay aniga ima kaba hey okay muddu ii qabtay buu yiraahday muddadaas ayaa baan kaaga warsugayay oo way yahay baan ku yiraahday waan amba baxay buu aniga ma kha jaamacadda ii dhameystay Allahu Akbar hey tuuladii tuuladii baan ku noqday buu hey tuuladii ma ku noqday aabahay dowladay soo dhaweeyay waxa lahayd tuulada ininka kaliya waxaan ka ahay cilmiga la jaamiciga hay halkiiba ari lagu qalqalay buu yiri oo walay soo dhaweeyo ma sha Allah hay marka iska qadeeyay buu yiraahday casar gaabantay baan aabahay yeeray buu yiri hay haa yaa boy aabay maanta waxaan kuula socdaa horta aniga shuruudi adigu xidhay waan soo fuliyo maanta waaniga aniga jaamacadeyda waraaqdeedii haysta maanta ma garanaysaa cilmigeedina law aan qof waraaq iska soo qaatay uun aan ahayn ayaan kuu soo fuliyay dantii aad lahayd rajadii aad lahayd himiladii aad lahayd oo dhan waan karay buu yiraahday magaalo weyn baan tagay buu yiraahday inaan iska xamaasho anigu yoon xamaashi tago aan xoogsado laakiin hadafkii aad baqriyada taalanka aad fuliyay ayaan fuliyay ha wuxuu ku yiraahday aabay waxaan doonayaa maanta gabar baan iska soo jeclaanay magaaladii aabe waxaan ku yiraahday hantibaa maanta odaygii aabaheeda ha igu xidhay maanta reerka faamiliga weyn bay nayaa abtiyo adeer labe adigu intaad oday ii noqoto maanta hanti intaad ii heli karaysa maanta qacanta iga soo saar odaygii wuxuu ku yiraahday aabo horta aniga wixii aan doonayo waad ii samaysay alxamdulilah buu kuyiri aniguna waan kugu tarayaa buu kuyiraahday wixii alla wixii aan kugu tari karayo aabo aniga weliba inanta kugu doonayo buu kuyiri adigu inankii halkiiba wuxuu yiraahday waan farxay buu yiri farxad ma iga badatay oo wixii aan doonayaba degdeg igu hirgalayba waa gartay waxaa dhacday buu gelinkii dambe markaan aniga iyo odayga aabo kala tagnay aniguna meel yaroo magaaladaasa tuulada dhexdeeda aan iska joogjoogo show aabo wuxuu u yeeray si uu dadkii wax uga soo ururiyo ma garanaysaa si uu la xagaagsan anigana ii siiyo abtiyaal iyo adeeryaal iyo wixii joogay in maadeeradii oo dhan baa lasu keenay buu yiri shir baa la galay shirkii iyadoo lagu jiraaka kasoo galay buu yiri waa soo fadhiista aniguna wuxuu yiri inankii waxa dhacday in uu aabo u sheego arrinkii sidan ugu sheegay uu ku yidhaahdo inankaygii inam sidaa saasa jirta hanti buu u baahan yahay maanta ha la garab galo hanti ha la siiyo halkan bay abtiyaashii iyo adeeradii kasoo boodeen waxay yidhaahdeen ma inanka keliya jaamacad noo soo dhigtay jaamiciya ayaad gabadh kale nagaga daraysaa hablahaygii iyo halkan buuxa allah khalakh aqoonta hintida hadhaafin baa leen hablahooda hadhaafin hay ha wiilka keliyii aqoon laba weeyaan reerkiina ku jiray bay ku yidhaahdeen hay waxa dhacday buu yiri aabo wuxuu ku yidhaahday taliya bal idinku weeye waa kaasa maxaa ku talisan anigu inankayga anigu fasaasan ku yidhaahda waa kaa horfadhiya talinay oo waxaan ku talinay in inanta abtigaadh aan siina ninkan oo aanu naa kale aanu agmarin waxbana ma tali kartid adigu annagaana talinay taladaana ku talinay aabihii afka la qabtay oo ma hadli karo wuxuu reer kugu taliyeen buu qaatay wuxuu yidhaahday inankii halkiibuu gabalbaasi igu dumay buu yiri
waxa dhacday buu yidhi in la idhaahdo ninkan uu waaran yahayba macal xamedow la quraan saaro. Ah, waa la soo faray ba in la idhaahdo uu waaran yahay waxba ka siiya. Wuxuu yidhi inantii aan habro wadaaga ahayn ba maxamedow lay meheriyey buu yidhi, anigu da xamaal mehersane aabba meheriyey buu yidhi, qasab laga gadhigay. Wuxuu yidhi inantii guri baaba aniga lay sameynayaaba guri baaba halkan layga dhisayaayo waaba ma garanaysaa, howl baa laygu jira. Aniguna waxaan ahay nin gebigiisuba waasho, waan waashayba maba miiqababa, oo noloshii aan arkiyay baa layga soo leexinaya. Wuxuu yidhi inankii gurigii baa lay dejiyey, waa lay gogoleyey, wax walba waa lay dhigay habeenkii arooska. Anigu dema aroos baan karayaa buuli, aroos ma karayaa awlka laygu furan. Wuxuu yidhi arooska iyo wixii adigu bucbacdoodii fadhiyo qasab laygaga dhigin aan fadhiyo buuli. Waan guri galnay, gabadhanay waxaad ugu yidhi ninkani committed wadadaarabe qabtaa dardaara meeqataa? Ha, ilusi baan ugu yidhi ilusi. Gabadh lasoo dardaaray, bismillaahi raxmaan raxiim. Hey, gabadhan ilusi baan ugu yidhi kamayd gabadhan kale. Hey, wuxuu yidhi gabadhii habeenkii oo dhan maxamed oo kolna dhinacan hagaga wareegto, kolna dhinacan haga soo cag gasho naa walaal, anigu walaashay baa tahay walaal. Saabtaaabta waxaa idiin sawirmo hoosta kusoo qoraa, ku soco indhaha qofka isagoo saas kuga qabo one second, dabeetina waxaa kuu soo baxay habeenka arooska, ku soco. Maxamed waxaa dhacday, wallaahi wuxuu yidhahday inantii igu wareegtay dhinac walba igaga timi walaaxaaga walaal, walaashay baatay aniga wallaahi baanan xataa in yaroo dareen ii kaa geli karin walaal. Nin waxaan ahay wax jecel walaal, i dareen maad jacayl waxba ka arag. Xagee kaga aragtay? Waa naag tuulo kusoo kortay, beeraqodiisii ari raacaysay nolosheeda. Xagee jacayl ka taqaana? Ya ma garatay? Oo dadkan maxamedow iyagoo ma garanaysa adhigooda iska raacaya ayuunbaa nin lagu daraa. Wuxuu yidhi inankii muddo bila maxamedow ayaa sidii nin waalan qor ku dhexinaayoon cunto ka go'ay, hurdo ka go'ay, wax ina caadi baan waashay buuri. Heer la gaaray timihii intay ku baxaan, aniga inta lay kaxeeyo layga xiiri jiray oo gebigeyga baa layidhi kuri jiray sidii dadka waalwaala. Wuxuu yidhi qolkii baan ku dhexinaa muddo bila, inantii toddobaad walba hooyaday baa u tagtaa ayuuri. Booya maxaan ku sameeyaa, ninkii waxba kama hayaba deebo, maxaa siiya, maxaa jira orod kasba adigu isqurxi wax kala samee, ma garanaysaa? Wallahi ka tay waa inanimadeeda haystaa wallahi. Hal habeen buuri, hal habeen sidaa xataa iyaroo hungurigiiga mugadi halka agtaydana maxamed waxay doontay ku sameynaysay buuraadayo si ay ma garanaysaa aniga ii soo jiidato aniga dareenkiigu soo jiidato. Wuxuu yidhaahday inankii waxa dhacday muddo bila markay maraysay maxamedow ee nin waa la noqday ayaa maalinkii dambe hooyaday timaaday buuri. Hooyaday baa iyadoo markaa anigu qof maqana joogaaban ahay iska waran, waa khayr waa ma garanaysa, qof isla maqanu kala ma garanaysa maxamedow. Waxaa dhacday buu yidhahday marka waan kuusoo ersheeka boode, hooyadiintan oo iman habeen habeenada kamid ah ayaaba isagoo qolkii ku dhexxidhan maxamedow ayuu gabadhii soo garaaday. War waqtigii uu dhacaye aabahayna inuu nin kale isiiyu doonaya sidee wax u jiraan. Wax kale uguma jawaabin. Wax kale uguma jawaabin buuriye. Waxaan ku yidhaahday walaal nolol iyo geeri baan u dhexeeyaa hadde, haddii aan dhintana walaal isaamax, haddii aan noolaadana waa is arkayna. Wuxuu yidhi adigu arooraha kamid a ayaaba waxa dhacday inay hooyaday ii timaado buuri. Hooyaday markay timaaday sida aanu dabo way arkaysay iyadu xaaladan ku sugnaya, xaaladan ku sugnaa hooyaday way ii damqanaysay, laakiin waxay ka baqanaysay
tolkan iyo adeeradan iyo abtiyaashan bay ka baqanaysay moogti. حين waxay tiri hooyaday iyadoo doonaysa inay iga dhaqaaqdo ayuu yidhi oo iga sii baxday ayaan faraqeeda qabsaday buli maxamed حين hooya hayga tegin adigu hooya waa idan batay buli hooya waa idan batay حين way ii soo istaagtay حين waan u sheegay hooya anigu ma waanin qof caadiyaan ahay hooya qof baan jecelahay gabadhan hal habeen sidaa uma eegin hooyo mana حين eegi karayo oo qof wax jecel baan ahay qalbigeygii gabadh buu ku maqan yahay intaasoo dhan aan nolol soo wada dhisaynay حين waata hooyaday dareenta bay tiri hooyaday igu tiraaday hooyo waan ka baxayaa waan ka baxaynaaye samir bay igu tiri anaa wax walba garayaa حين odaygii yaraabay dabada kasoo gashay islaantii حين حين waxay ku tiri gabadhii ay dhegayso inankaygii nolol iyo geeriba u dhaxaya jabkaagu waa man anaba ismoodiba jabkaagu waa shan naag la soo ballamiya wax lagugu qabto haye waxa dhacday dardaara fara badan bay haysatay maxamed oo waa aqoontan ku midid baa lagu yidhi moogti ninkan aqoonyahanka waxa dhacday maxamed oo aan odaygii baa dabada kasoo gashay islaantii ku tiraaday wiilkaygii adigaa diri hadduu maanta dhinto ninkani ma waalna xabad aniga si miir qabo aniga ila hadlay bay ku tiraahday inankaygu qalbigiisu meel buu ku maqan yahay inankayga ama caadi u dilbay ku tiriyo kow kaga sii aniga hal mar hay wada dhaafo bay ku tiriye ama waxay ku tiri wuxuu doonaya siiyo halkaa ka saar halkaa ka bixi odaygii naftaa ka dhacday isagoo markii hore bay sadkeynay jirkiis gelinay inankiisa dhibaatada ku socotee ee uu gacalkiisii iyo walaaladii uu kaga xishoonayay wuxuu yidhi waa iskugu wada yeedhay odaygii baa reerkii iskugu wada yeedhay mar labaad wuxuu ku yidhaahday dhegaysta anigu inankayga dhibaato fara badan buu ku jiraa inantanna hal habeen xataa gogol lama wadaagin ma garatay walaa ragga qaar baa bitida maxamed rag waxaa mooday walaal saako waa kaa dhex galay rag waxaa mooday meel kastana maraa baan mooday meelay jeclee meelay jeclee ba dumar kuba meelay jeclee maree walaay walaay dadka isku wadaa mina waxaa dhacday maxamed in odayga uu idhaahdo niyo dhegeysta anigu inankayga haddaad wax siinaysaan iyo haddayda waxba siinin ba aniga wax iga kiin galay maba jiraanba maanta inankayga anaa u talinaya inankayga wuxuu aqoon soo bartay inuu naftiisa ugu shaqaystaa anu beritoonaa anu lacag kamaan doonin hal maalin aqoontu soo bartay kumuu shaqo tegin saddex biloodna halkaas ugu dhexaysataan u dhadhow wuxuu ku yidhaahday inantanna hadda waa ka furayaa buu ku yidhi kow inantu maba inanimadeedi buu ku yidhahday maxaaban kaga furay waxba iskugumay tegin be marka horeba anaa u biliyey garaasa wuxuu yidhi hanti haddii aan anigu intaan haysta ay ku filnaan weydana anaa dadka kale ugu yaboo tegaya bay ku yidhahday go-aan dambo aad ila qaadan kartaa nin maba jirto inankaya ka socda adigu odayaashii waa aqbaleenoo inantii inankii laga fur maxamedow hanti wixii la hayay layskugu soo ururi halkii maxaa kaga horeeya yaana ka hor dhinacii sheekada habroodaagtii wuxuu afka saa uga xidhay uu ka soobiyey talo meeshii lagu talagalay ma la heli doonaa haye halkiibaa maxamed oo lacagtii la qaaday oo aabihii iyo abtiyaashii iyo adeeradiiba raaceen waa tegeen magaaladii odaygii yaraa baa loo tegey waxaa lagu yidhaahday niman hawsha ay hawsha kaaga socdaan oo ahayn hawshii baan hadda doonaynaa inaan galno oo gabadhii aad nasiiso alka waran bay ku yidhahdeen jooga jooga dhegeysta buu ku yidhi inanka anigu laba bilood baan la ballamay idinkuna saddex bilood inanku iga soo maqanyahay ma garateen anigu dhagax meel ugumaan ahaynin inantaydu dhagax may ahayn inantayda anigu nin baa iga soo doontay
لعاق اسيي وين بحيين انتي ميتشي كاسي ورعدا هاي لتشمبوم كاسي ان انتي دي انا وين بحيين امي كان حلائيا نيم باب ودونن تايبو وين مهرسن تاين انتي ولا وريجنيا هاي ما قالك هاي مركا ان انكي حلكي ما انتي وكم غلي محمد وان انتي دي ولا بحيين هاي maalinkii waxbarashadiisii maxamed uu soo bartay intaas oo sanow soo baranay cilmigii uu lahaa aqoontii uu lahaa farxaddii markii uu iyada la joogay hore ka muuqan jirtay inankii maalinkiiba igu dambeysay wiil wixii oo nolol maxamed uu way ka baabaday all of them noloshii oo dhanay midow bay kacay noloshana maxamed uu ii dhaliyay buuraaday adeerada iyo abtiyaar olambarkuuka ahaa noloshii sidaas ay ku burburtay ilaa waqti dambe oon ka soo kaban kari waayo oon dilqi kaga soo kabtay wilaado markii dambe aan magaaladii iska soo galay aan shaqo tegay oon shaqaystay oo maskaxdaydii ma garanaysa haddana xanuunkii uu ku jiro laakiin aan iska bilaabay ma garanaysa inaan iska shaqaysto unoo ma garanaysa aan dee aan noqdo qof ma garanaysa hanti un bal ma garanaysa ay ka hadha beri ka maanaysa uu xataa bal haddii mustaqbal dambe uu samaysanayo uu wax ugu guursan karayo aanu cid kaleba u baahanin markaa wuxuu yidhaahday ilaa waqtiga aan taaganay xataayo reer iyo caruuraba aan leeyahay xanuunkii qalbigaygaasi ilaa maanta waa ku jira marka wallaahi waa sheekad waxaan odhan jiray berigii hore dumarkaa ma garanaysaa qalbiga aan qalbigu aad saas ugu sii reebay waan odhan jiray mogti marka jacaylku ku dhaco laakiin waxa fikirman marka qaar ragga si dhaba uu ugu dhaco uu kaga xanuun badan yahay ba jirta maxamed sheekadeenii maka intaasay kusoo dhamaatay intaasay kusoo dhamaatay laakiin islaan lasoo ballamiyey oo kaba dhinac ka martay oo kaba cagsaa ku tiri oo kaba gacan saartay habeenkii waxaadaa lagu dhacaashay anagu waxaa uma damqanayn waxbaanu jecelnahay meel baanu ka soconaa dantadgarada sheekadood maqlaysaa naadar inaan kaa warka la weelan gaarnay daqiiqadan halkana fadhinay jacayl maahin kaasi naadir wuxuu ahaa waa waali caadiyu ahaa laakiin jacaylka daan waxaan aaminsanaa in lasku yiro oo ooyo oo heerkan weligay ma arag anoo weliba awlaad lama fahanti marka inanka waxaan leenahay waraa qalbigaaga allahu naxariisto qalbiyada hala ilaaliyo xaliimooyno xaliimo lasoo dardaaray oo lagu wa hurdaagaaya kasoo adeego waxaa may garanaysaa meel baysa ugu haysatay yaa kolba labisa wax dhaqay kolba larka u baktisatay allahu akbar ilaah bay tisatay inuu hablaagtiisaga yaacay ha ninka dhowr dhibaatooyin baa ninka isku raacay mee dhowr dhibaatooyin baa isku raacay maxamedow oo maalinkii hadduu hanti haysan lahaa maxamedow maalinkii hadduu hanti haysan lahaa ama jeebkiisa qoyanaan lahaa odayga intuu afka kaga dhuftu in intana ka haysan lahaa laakiin ninka waxa ciilay waa hantida uu reerkoodii usoo doontay been marka waxaa leeyahay inamada isku hadlaynaya reerkii now beri wixii dhici doona ma ogide maanta kasii habaysa xataa dad kasii habaysan karte ha maanta kasii habaysa xataa dad kasii habaysan karaso ha waxaaga banaan kaasii dhigo in anaga waxba lasuguma dare wallahi sasii dhigana ha jeebku kusii qaado waxaaga si fiican marka insha allah waa idinku salaamaya dhammaantiin haddaan idinku soo noqdona waa soo noqon maxamedow walaal beri toolaan baxaya hadii alla ilaaha insha allah safar salaama saaxiib ilaahay adoo nabada ku celiya wadankii inshaallah halka waxaan joogaa wallaahi bil iyo toban maalmood ayaan joogaa maxamed laba bilood iyo toban maalmood laba bilood iyo toban maalmood waxaan u yeedhayaa qofka u qortay 123 afka qofka kuu saaran yahay